waalid mid ka mid ah halkudhagyada sloganiska ay isticmaalaan qolyahan qoomuluudka ah iyo qaybo ka mid ah feministka oo kuwa abortionka taageera ah waxa weeye waxay yidhaahdaan my body my choice jirkayga ana iskale waxaad arkaysaa marka halkudhagaas markay noqoto contextiga qoomuluudka carruurteena runtii way ku wareeri karaan waxay ku oran karaan qofkan jirkiisa isaga iskale qofkan maskaxdiisa isaga iskale maxay noo dhibaysaa waa hadal badan ay ku celceliyeen jawaabtu waa maxay waxaan u sheegaynaa islaamku ma qabo wax la yidhaahdo jirkan anaa leh maskaxdan anaa leh islaamku wuxuu qabaa jirkan ammaanu kugu yahay si khaladan uma isticmaali kartid ilaahay ma ogolo khamri inaad cabto maxaa yeelay beerkaagay burburinaysaa ilaahay ma ogolo inaad gambling dhex gasho maxaa yeelay khamaarka lacagtaada ku dhammaanaysa lacagtuna waa ammaano iyo wuxuu ilaahay mustakhlifkaaga dhigay sidaa darteed jirkaaga waxaad rabto kuma samayn kartid wixii jirka dib u keenaya islaamku ma ogolo marka jirkuu ammaanu kugu yahay saad doonto uma isticmaali kartid xubintaada taranka ah ilaahay baa subxaanahu watacaala ammaano kaaga dhigay inaad xafiddo meel saxa oo xalaal aad la doono laakiin waan iska goyn oo faarax xaliim buu noqon karaa xaliimana faarax bay noqon kartaa islaamku ma qabo waxaan u sheegaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markay u yimaadeen qayb saxaabada ka mid ah oy dhaheen midi uu yidhi yaa rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam habeenkao dhan waan soo jeedi waan tukan ma seexanayo midna uu yidhi weligay ma guursanayo midna yidhi waan soomi mana afurayo inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku yidhi kaalaya waan soomaa waan afuraa reer baan dhaqdaa oo leeyahay oo ii dhaxa iyo waxa weeye habeenkii qaybna waan seexdaa qaybna waan cibaadaystaa uu yidhi marka naftaadu xaq bay kugu leedahay maxaa layna barayaa naftu inay ammaano inagu tahay xaqna inagu leedahay wixii dhib u keenaya xitaa raashin la iska badiyo cabitaan la iska badiyo aan la ogolayn say marka suuragal ku tahay qofku inuu yidhaahdo my body my choice janaalkan waxaa la yidhaahdaa waalid legacy channel adigaa lagu sameeyey waalid fadlan saad muuqaaladan u hesho subscribe dheh walaalaha muslimiintaana la sheer gare assalaamu calaykum